دوان أي أحد كدب مركي دكما دوا بري قبل كبنادر لقو كفصد لقو ندلي حمدي محمد فارح أو سقال إطوان سنة جر أحيد كنميد أحيد أرضي دي سنة كان يقشي امتحان كي دوكسي دسرة يعي قادي سي وزارة دو عبر شد دولد دا فضر القصو ماليا يدو أي جران دمر بدن أو آت وقع ريسن فالكي لقو لك أي حمدي محمد فارح أي قار كميتا دمر كاكو لقن مقالة جوار حرون تا قبل كشب الله دحي وحا يمان تا ديجان بنام بح يغسور جيدان دعضا داسي اسلمر كان كدق xaafadaha gudaha magaalada Jowar waxayna muujiyeen darankooda kaga aadan dhacdadaas iyo goona dalbada in cadaalada la horkeeno ragii ka dambeeyay falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax waxayna ugu baaqeen madaxda sare ee uu gaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale aadaha cadaalada inay arintan wax ka qabtaan isla markaana talaabo sharci ah ay ka qaadaan dadkii falkaasi geystay oo qarkood boolisku ay sheegeen in ay soo qabqabteen halka وقارنا أي كرة جوغان وحاسو وحالو إيدينا والدينتي ويلكن رشي أيالو إيدينا مالان تقيامنا وحان لين هاي ساسا دوكو دنت أولو نار تقالاي وانو كحونا هاي وانو كحونا هاي وانو كعيشوني هاد مانتا إيغو كفسدين إيغو سنال هيد هاد نوحي أغو سيدرين دل تاس ما أهان مانتا دبات أنا كبحانو تا مانتا دمرني مو dibaat maanta aan ka hadli karin awood maanta daaleeda maanta waxa ku sugeena nin hadda maanta kufsaday amaad cala daalad no soo dhicinaamay kama sugeysiin ee waxa maanta anaga inaan gacmo iskharbsano dad karti la soo baxaan ee awoodooda maanta ay ku soo dhacsadaan hadda maanta anaga ahaan lahayn maanta dumar dad isku xiran oo sharci leh inaan xuquuq leeyeen dumarka xuquuqdooda waa in la tusa oo la muujiya ee soo dhacsan haqooda hadeena maanta soo dhacsanin dhibaato waay maalin walba way soconaysa wax hadda xamdi ku bilaawday ma ahan wax wax hor u jiray waa inaad dhacsan haqeena hadaan dhacsanin bis waa maanta rag ma jiro rag hore waa haajiray rag waa kii hore oo maanta dumar hadda la faduuliyo dhimasho ka higi jiray waa kii maanta dil gabadh maanta jidka mareysa hadii wax laga dhaho waa kii qoriga ina soo qaato maanta gabadhii ka dhici jiray dumarka xaq iyo xuquuq ay leeyihiin xaqoodii xuquuqdooda loo soo dhixiyo dawladda Soomaaliyeed waxa ka codsanaya oo federaalka in gabadhaas xaqeeda iyo xuquuqeeda ay u soo dhiciyaan marka maalin walba in gabar la iska kufsado waa ceeb ee dawladdan iyadana ay shib ka tiraa marka dadka bilaadanka dadaa dhaleen dhulka lagama soo qaadin marka qof bilaadan oo nool intaas loogu soo tiirta cabeelaya la iska dilaya waa la dhahaa haddana dadaan la xiray lix qof aan la xiray haddana afar qof aan la hayaa waxaas qalad waa dawladda Soomaaliyeed waxaas iska deeyaan tacdiyadaha loo geysto dumarka qaar ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay gudaha waddankeena Soomaaliya walow qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka dhacaan tacdiyadaha noocan oo kale ah waa soo loo geysto hablaheena Soomaaliyeed oo aan helin xuquuqdooda gaar ahaan kuwa lala dhaqmo falalka foosha xun sida kufsiga kadeedka iyo dilka عبد الرحمن آذن شمعون ستار تي في مقالة جوهر